musharaxii hore ee MCA-ga Wadka Saala, Qareen Cabdullaahi Nuur Aadan, ayaa si iskiisa uga tanaasulay xilkaasi, wuxuuna taageero dhan walba leh ku soo dhisayaa MCA-ga haatan xilka haya Mudane Cabdirashiid Macalin Cismaan. Waa kana Mudane Cabdullaahi Nuur Aadan iyo odayaashiisa oo halkan ka caddeynaya sababta ay uga tanaasuleen. Mitiidan ku jiray haddana ninkan Cabdirashiid oo walaalkeena aan ugu harnay kursigi waa la taaganahay, waa garab taaganahay, waa soo dhisaynaa sidaas ii nabadgelyo. Waan reebnay wiilkaas si fatax iyo si kalsooni aan ku reebnay. Maxaa uu ka reebnay Cabdirashiid Macalin aan ka reebnay oo cidira bay fatxaan ka reebnay aan u reebnay wiilkaas inaan ka reebnay inaan ugu herinay kursigan kansalkan ugu herin aan ugu reebnay. Raabayn wiilkan waa na dhisayn, wiilkan waa dhisaynaa, gacanta aan isqabsanay, walaalaan nahanay, waa dhalanay ku horaanba dhalana walaal si ahayn. Haddana wixii dhilxin dhex yeelin haddana waa iskiista aan suunay xagga xaggaba fatxada aan soo marnay. Si kasaa halkaas waa run, saasaa la ogaada ninka adeerkiisa aan nahay, saasaa run aan ugu hernay, saasoo kalsooni aan ugu hernay. Waxaan hay ninka aan noo herin waa dhisaynaa, garabka aan saysanaa. Maanta garabta waxaan go'aan ku gaarnay annaga tocabkay warsame gambar yar iyo gambarweyn isla raadinaynay kii yaray. Maanta galabtan aan ka tala suulnay oon faatixadaas naga qaatay Cabdullaahi Nuur, sidiiba aad iyo aad aan ugu mahadcelinaa. Waxaasna uga haray Cabdirashiid Macalin Cismaan ayaas uga haray. Marka ayagaan ku wareejinaa warka sidiiba inaas ogaadaan rabaa talkaas ogaada. Waxa kale oon kusoo gabagabinaya waxaa waqti gabaabsaa la joogaa. Waxaan doonaynaa insha allah inay nin walba dhexdaas u dhoojisto shaqada meesha ka sii wadna MB-ga shaqadiisa ilaa gaafana aan shaqadeeda galna. Jazaakumullahu khayra jazaa. Waa ninka hari habeen usoo jeemay Cabdullaahi Nuur oo ka hormaasanay ninka walaalkeeda. Hadda laakiin waxaa la Soomaali hore ugu mahadtalkaa xiruuf dhiiglaad ku dhansiyaan lahay. Tolkii waa u sii maadnay, waa wada hadalnay, waa isgacmarinay, waa isqalbaxaarinay, annagoo kalsooni qabna oo lillaahi ah oon waxba laqdala ku jirin ayaan kursigii walaalkeen Cabdirashiid aan ugu tanaasulnay iyo tiimkii kale. Marka saasaas ogaanaysiin dadweynaha sharafta leh meel kastoo joogtiin. MCA intuu taagnaa ayaan markii lawada tashaday kadib aan go'aan gaarnay, go'aankaasoo ah inaan 5 sano ka haro. Warkaas waa cad yahay. Marka line-up-ka la soo dhiso muxuushimuwa Cabdirashiid Macalin Cismaan ayaa ila taagnaa. Tolkii markay uga qabsadeen inaan isu daalo inaan isagu daalo isku raacay. Marka halkaas aan warkeed kusoo koobay insha allah. Waxa ugu dambeyntii mahadcelin jeediyey MCA-ga Wadka Saala Cabdirashiid Macalin Cismaan iyo odayaashiisa oo looga tanaasulay kursiga MCA-ga Wadkaasi ee doorashada 2022-ka. Ilaahay idinkiis nimankaan annaka meel aan u fadhiisanay 10 jeer aan imaan waa ka soo noqon iyaku waa naga roonaadeen, waana naga fiicnaadeen. Ilaahay ku hadalka maqla allah naga dhiga. Marka insha allahu musbaara naga baxay, musbaarihii kalena allah noo sahla. Odayaasha beesha labada beeloodba khaasatan beesha Abkay Warsame oo intaa soo habeen saaxati Saala meel kasta ka yimaadeen countiga iyo ilaa Nairobi ilaa Mombasa ilaa meel walba laga yimaaday in yacni la baryo oo la tuugo walaalkii oo asagana MCA u taagnay ayaan mahad ugu celinaa. Ilaahay guushaas kala asoo dhali waa kursiga ninka loo dhaafi iyo ninkii dhaafiba. Waxaan rabaa inaan u xaqiijiyo inaan halka qof tunay laga bilaabo waqtigan aan lahayn nin garabkiisa ah, nin asaga waxtarkiisa danayna, waxtarka tolka danayna ayaan lahay insha allahu. Taas aan ballanqaadaa. Tan kale waxaan rabaa inaan gacanta isqabsanna bidinillaahi kariim walaalkay aniga guushaan soo dhalinna guushu waa la helaa insha allahu. Waxaan rabaa inaan halkaa ka xaqiijiyo inuu yahay ninka dadka ila taagan runtii meel walba oon telefoon u dira. Wixii dadweynaha ay dhaheen waxa waaye nin rag ah inay ku tilmaameen. Haddii dad u yimaado qancin kara oo ninka rag ah inuu isaga yahay ragnimada allah usii muujiye. Marka waxaan arkaa ragnimadiisi itaydadaan isku darna in yacni aan guul badan xagga ilaahayna lagu kaalmay aan keeni karna. Marka walaalow waxaan ku ballanqaadaa inaan supportkayga 100%
أنا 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 أ